شركه ganacsi oo laga leeyahay wadamada Thailand iyo Malaysia ayaa maamulka Puntland waxa ay heshiis dhinaca ganacsiga iyo maalgelinta ay la saxeexdeen maamulka Puntland ayno faahfaahiyo Ahmed Abukar Asari oo warkan looga soo diray dalka Malaysia shirkada ganacsi oo laga leeyahay wadamada Malaysia iyo Thailand ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay heshiisay ganacsi mid maalgashi la lahaayeen maamul goboleedka Puntland waxina ka dambeeyeen heshiisadaasi kadib markii wufuud heer caalami ah isugu jira wasiirayaasima ay soo gaareen qaarada Aasiya kuwaas oo jeedkooda koowaad u ahaa sidii heshiis maalgashi la sii xal lahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ku yaala wadamada Malaysia iyo Thailand hadaba heshiiskaas ayaa soo gaban gaboobay isbuuc ayana ku jirna waxana qaar ka mid ah madaxda sarsareysay shirkadahaasi ay u boqoleen maamul goboleedka Puntland si ay u soo indhaheeyaan qaar ka mid ah ganacsiyada ka jira maamulkaasi waxaan Kuala Lumpur Airport aynu kula kulanay qaar ka mid ah madaxda ugu sarsareysay shirkadahani gudoomiyaha ardayda Puntland ee wadanka Malaysia qaar ka mid ah ardayda wax ka barata wadankan iyo mid ka mid ah isku xiriyasha labada shirkadood waxaynu weydiinay aragtidooda ku aadan heshiiskan soo gaban gaboobay u dhaxeeya shirkadaha ku yaala Malaysia iyo Thailand iyo waliba maamul goboleedka Puntland To pay a visit to Puntland to explore any potential or business opportunity for us to work together, hopefully to build the business relationship to move forward with Puntland venturing into what I call this future in future business relationship with Puntland, exploring all the possible business opportunity available. بسم الله الرحمن الرحيم وحا فرحاد وين نو امانتي انان هلكان كسوغوتينو كنا انبا بحنو مدحدا ان كمبانيغا تي جي هارموني او ان مدعا ان كو هولانين بروسيس سعودي لح بلود او دولدا بونتلان اي هلكان اوغي مادين وفود الا هير وزيرا اسمو ان بروسيس كاسنا او سعودي مدى لح بلودا February 19 kadii waxa halkaan yimid madax ka socotay dowlad goboleedka Puntland si uu dardargeliyaan hawsha halkan ka socotay maanta waxaan sibuunag noo soo gabagabowey shirkadan ayaa waxa xiriir ganacsi la sameysay kambaniga la dhaho Tyson ee ka dhisan deegaanka Puntland waxaan rabaan inaan soo arkaan deegaanka Puntland si ay u soo qancin lahaayeen opportunity-yada ka jira shaqooyinka ka jira dhoftigan ayaanu ilaa hadda muddo 6 bilood ah waxaanu ka haynay sidii dalkii ku tagi lahaayeen hadaan nahay jaaliyada hadaan nahay arday reer Puntland waxa arintaasna nagu taageeray gudoomiyaha jaaliyada ardayda Puntland oo gacan weyn naga qaaday qaatay sidii nimankaas waftiga ay wadanka u gaari lahaayeen hadaan nahay ardayda ama jaaliyada halkan ku nool waxaanu soo dhaweeynaa xiriirkaasi wada shaqeynta ee dhexmaray Puntland iyo Malaysia iyo waliba kambaniyada waaweyn ee horumarka gaaray Ahmed Abukar Asari TV-ga caalamiga Somali Channel Malaysia